سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سوى كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سوى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وموضوع يعني لحد يكون سبسناها ودقا كينا قفك مسلم كأهلو قبا هي هي إنه قد أغمو دقا قصوبا يقفك مسلم كأه حلقة ما أنت أين قادنا نوحا نكوهيك دونا أو أين كغهد لدونا شيء اللو يقانو الصبر صبرك صبرك وحالا يراهدا قوة المقاومة وأود وقفك وكجهر تغيو شيء كستأو كجهر إيمانية نلاشن الدنيا ده أنت أدون كل تجوجو وامتحان دار الامتحان وين دار الابتلاء بلغو فتنة يو أولغو إيجيو قفك مؤمن كها لبتيد إنه قصابها يينا قصابه مركا دونت وليباتون يكاس يمو جداها فتنة ده وكجهر لح بحياة وحا ونقونا يا شيخ الله يقانو صبرك صبرك وقف قوايانا وحا قواي قيم مهيم وقه نولشيسي يحب رقن كي لوغب احنا قفك مسلم كأه. ابن القيم رحمه الله تعالى إساق أوتر مامي صبرك أيا وحا الله الصبر هو حبس نفسي عن محارم الله صبرك وحا ليرا هذا نفط أول لغا قبطه وحي الله سبحانه وتعالى قحرمي وكجوجي وحبسها على فرائده إيه إيه أول لغو قبطه أول لغو هايه أول لغو سندلي وحي الله سبحانه وتعالى وكفر ليه وحبسها عن التسخط والتشاكو لأقدار الله إيه إيه أول قفك وكح حبس النفطي شيء الله يقانو عرضه أما إسعيل كابنت إيه إنو كعوضه الله سبحانه وتعالى وحي وقدره إذن شيء صبرك الله يرهضا وقفك وكينا أما لو قبها هاي هاي إن صبرك وقالو صدح داس قيبوت وأه وحي الله سبحانه وتعالى وديدي أو كصبره وحي الله سبحانه وتعالى وكفر ليالي أو اللي ماد أو قبطه أو كصبره إي أقدارت إي مؤلمة أقدار المؤلمة وحيابا الله سبحانه وتعالى وقدري أدونك إدبتله أو كصبره صدح داق قيبوت أي علمادو أي قيبيان صبرك ساد رادد أي أي حبونته إن صدح داس بقفك صبر كيسو أي نقضه الله غيهلو من تلو آد في عن وآد وين أي الصبرك وكل يهي دينتين إسلام قا آيات فربضان وتلمام أي أساس جرة آيات كتلمام أي وحكمد واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين إلى أي واحد ولا أي هاي واحد كعشتان شيء الصبر كلا يراه هي الصلاة لا بد أسوي كوينهن عد أن إله سبحانه وتعالى أن أوقف عصني قف كي أن مؤمن كأهين لا بد أسوي كو أدقي صلاة إيو صبر إله سبحانه وتعالى يسوع أمانة يا دتك ونوناسن أي واحد أو قتل مام وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمر أنبياء دي بولاية المام وحانو قيل لأنبياء داس قار اوهو قانسن أمر كيه صبتنا محايد لما صبروا مركي صبرين اي أتكيستين إباتوين كو إمان اي أي إله سبحانه وتعالى واي إسنا ودورت إني نقدان أنبياء دي هو قامنس أمتها وكانوا بآياتنا يوقنون آيات كيهن ويقن سنايين بو إله اللي مركا صبر كاسي وامد لوغ بها يقفك بلي آنمك مشاهد تلك الدنيا كغا إيمانية دوني دا أوكغا احتلابي اي واحي نوقن يسا شيكا صبرك اللي راضا شيكا صبرك اللي راضا إيينو قفك وآتكيستو وحي لباتوين كو إيمانية إضاعاتك إلهي وآتكيستو انتبا واحي أباهين إخلاص شيكا اللي راضا وإن إلهي درتي كأهاتايو آني وحكا لآني وهلين والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم أي الله تلمامي سواء ضامه ونونا سنت تلمامي وكوى صبره إيغو إلهي وشيغي سقالك
sugaya oo ilaahay subxaanahu wa tacaala doonaya. Marka ibtigaa wajhi illah, iyagoo wajiga ilaahay doonaya oo rajaynaya, ayay sabirkana la imanayaan. Marka labadaasa islaazimaya oo waa inuu ahaada sabirkaas mid ilaahay dirtii kaa ah oo aanay kaa ahayn iyada oo aad qof iskaga dhaadhicinayso ama aad muujisinayso qof hal adeeg ah ama aad adeeg leh, laakiin sabirku uu ka ahaada ilaahay dirti. Walirabbika fasbir, aayaad fara badan baa tilmaamaya oo sabirka ku saabsan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxau leeyahy ilaahay dirtii u sabir, oo sabirkaasa waa inuu ahaada mid ilaahay dirtii xaggiisa ka ahaada. Micnaha wuxuu noqonaya ijcal sabraka, sabirkaaga waxaad ka dhigtaa mid ilaahay subxaanahu watacaala dirtii un ah, oo aan wax kale aanu la soconin oo aanu ku lalayn. Marka aayaad fara badan ayaa iyaguna jira oo sabirkaa ka sheekeynaya. Wal aayaadka wax ka mid ah aynu eegna ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tilmaamayo sabirka. Wa an tasbiruu, in aad sabirtaan, watattaquu, oo ilaahay aad ka cabsataan. Wa in tasbiruu watattaquu laa yadurukum kaydhum shay'a, ilaahay waxuu leeyahay isagoo dadkii mu'miniinta ahaa la hadlay, haddaad sabirtaan oo aad adkaysataan, idin dhibu mayso waxay gaalo iyo ciddii idin ceba ay doonayaan. Markaa sabirka iyo taqwadii ayaa la israacinaya, sabirkii iyo salaadii ayaa la israacinaya. Waa qaar mutalaazimaan ah ama aan kala hadhaynin oo qofkii mar walba looga baahan yahay. Aayaadka kale tilmaamaya waxaa ka mid ah ilaahay subxaanahu watacaala uu ku amaanayo qofka sabirka la yimaada. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclamu asaabiriin, waxaad u malaysan buu ilaahay leeyahy in aad jannadii galaysaan iyadoo aanu ilaahay subxaanahu watacaala aanu kala ogaanin kuwa ilaahay dirti u jihaadaya ee sabraya. Marka imtixaankaasa kolley iyo kolleyba ka horeeya adduunka iyo jannada gelitaankeediyo, ilaahay waxa uu leeyahay iyadoo aanu kala ogaanintaas waxaad u malaynaysaan inaad jannadii aad galaysaan. Markaa sabirkaasi waa mid looga baahayo qofka muslimka inuu la yimaado habnololeedkiisa ee adduunye inuu ku dabaqo. Rabu samaawaati walardi wamaa baynahuma facbudhu wastabir licibaadati, ilaahay waxau leeyahy ilaahay waa ilaahay iska leh cer iyo dhul iyo inta ka dhexaysa, ilaaha caabudo, waxa aad ku sabirtaa cibaadadiisa. ilaahay subxaanahu watacaala caabudayno waxyaabo fara badan oo qofkii kasoo qabanaya oo kasoo jiidaya oo hor joogsanaya ayaa jira, oo ay ka mid tahay naf iyo shaydaan oo laga yaabo mayna qofkii karkaarka ay weydaariso. Marka taa ka adkaysa buu ilaahay leeyahayo naftaadii waxaad ku xajisaa cibaadada ilaahay, inaad ilaahay keligii aad caabudo. fasbir lixukm rabbika walaa tudic minhum aathiman aw kafuura, ilaahay xukunkiisa u sabir ayaa ilaahay leeyahay qofka lala hadlayo mu'minka ahow. walaa tudci, ha yeelin minhum gaaladii iyaga oo ay ka mid yihiin aathiman aw kafuura, mid dembiile ah ama dembi badan oo gaalnimo badan. Marka waxyaabaha qofkii nazaacaadka ku noqonaya ama hor joogsan karaya habnololeedkiisa qaaliga ee ku dabaqayo noloshiisii waxaa ka mid noqonaya dadkaa xunxun ee hor joogsanaya. Qaatii buu ilaahay leeyahay ka sabiro naftaadii ha raacin. Aayaad fara badan oo taa dhiirigelinaya ayaa iyaguna jiro oo sabirka haddii aad qur-aanka akhrido in fara badan oo ka hadlaysa ayaa aad iyo aad u badan. Bal haddaynu qaadano axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxayna tusinaya sabirka isaga oo ka waramaya, ayaa waxuu leeyahay saxaabigu la odhan jiray abu saciid alkhudri radiallahu tacaala canhu, dad ansaartii ka mid ah, ansaartii rasuulka ee madiine kusoo dhaweysay, ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimid. Waxay maqleen in waxoogaa maalaa la keenaya xoolo, deeta iyaga oo doonaya ayay yimaadeen. Deeta rasuulku waa uu siiyey, haddana way weydiiyeen, haddana wuu siiyey, haddana way weydiiyeen, wuu siiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam wixii uu hayayba. Markii dambe rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, maa yakun cindii min khayrin falan addakhiruhu canku, wixii maal iyo xoole ee aniga le ay keeno anuu idinka kaysan maayo ansaartiiyi. Laakiin waxaan idiin sheegayaa buu rasuulku leeyahay, waman yastacfif yucifuhu llah, qofka dhowrsoonaada ee su-aal ka dhowrsoonaada ilaahay subxaanahu watacaala wuu dhowraya. waman yastaqni yuqnihu llah,
qofkii kaafton iska dhiga ee inaanu cid u baahnayn istusaana ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu kaafiyaa oo dadka uma fayda baahidiis. Waman yasbir yusabbirahu llah, qofkii isa sabirsiiya ee sabir iska doondoonana ilaahay subxaanahu wa tacaala sabirkiisaas u doonayo ayaa u siiya. Wamaa acdaa axad, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxuu leeyahay ilaahay ma siiyo qof min cadaa'in siinmo khayrun ka wanaag badan wa awsaco oo ka ballaadhan min asabr, sabr iyo adkaysiga uu qofku ka adkaysanayo wixii loo diidanaa. Marka cadiyada ugu weyn uu ilaahay subxaanahu watacaala addoomihii uu siinayo waxaa ka mid ah shaygaas sabirka la idhaahdo, oo qofku ilaahay uu sabir ku arsaaqay qeyb weyn oo weyn ayuu ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey oo ka mid ah wax ku saacidaya iimaankiisii iyo nasaacaadka ka hor imanaya wuxuu isaga difaaco. Caaisha radiallahu tacaala canha ayaa iyaduna waxa ay leedahay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ka warineysaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka sheegay cudurka la yidhaahdo daacuunka, ayaa waxuu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam shay daacuunkaas waa cadaab ilaahay subxaanahu watacaala uu usoo diro ummadaha qaar, ummadda ayaa uu usoo diraa cudurka daacuunka. Wakaa daacuunkaas ummaddii muslimiinta waxa uu u noqonayaa shay ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa ah, gaalana waxa uu ku noqonayaa cadaab ayaa uu ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga dhigaya. Wakaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa qofka uu beled uu ku dhacay daacuunkaasi ku sugnaada deeta sabra ee xajista, ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu siiyaa oo ku abaalmariyaa abaalbanu weyn, annahu laa yusiibuhu ilaa maa katabahu llahu ilaa kaana lahu, qofkaas sabra ee yaqiinsada in ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu u qodaray uu ku dhacayo uun qofka saa u yaqiinsada ilaahay subxaanahu watacaala isna waxa uu ku abaalmarinayaa midlu ajri shahiid, shahiidka ajarkiisa oo kale ayaa uu yeelanaya. Waa xadiis saxiixa Bukhaari warinaya. Marka waxaad arkaysaa sheyga sabirka la yidhaahdo inuu qofku uu ku gaarayo ajarka uu ka helayay shahiidku ama shuhaadadu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa idaa axaba allahu qowman ibtalaahum, haddii ilaahay qolo uu jeclaado waa uu imtixaama, fama sabar, haddaba qofkii sabra falahu sabr, sabirkaasuu yeelanaya. Waman jazaca, qofkii argagaxee aan sabrinna falahu ljazac, isna waxa uu yeelanayaa jazac iyo argagaxaas. Marka axaadiis fara badan ayaa tilmaamaysa taas oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamayo sheygaa sabarka la yidhaahdaa siduu u qiimaha badan yahay iyo qaayaha uu ilaahay agtiisa uu ku yeelanayo. Bal waxaynu eegi doonaa culimmadu sabirka waxay ka yidhaahdeen, aathaarta ay ka yidhaahdeen ama aqwaasha laga soo ururiyey culimmada, culimmadeena salafka ahaa bal iyo waxay ka yidhaahdeen ayaynu eegi doonaa. Cumar al-Khadaab radiallahu tacaala canhu oo aada u xikmad badnaa ayaa waxa uu leeyahay wajadnaa khayra cayshina, waxaanu ka helnay noloshayada taayada u wanaagsanba waxaanu ku helnay bisabr, sabarka, sabr aanu la dhimaadno ayaa noloshii noo wanaajisay, oo noloshaas ay noloshaydii ay la wanaagsanaatay markii aanu sabar aanu ku dabaqnay. Cabdillaahi ibnu Mascuud ayaa isna waxa uu leeyahay asabru nisfu liimaan, sabirku waa iimaanka kale badhkii, walyaqiinu aliimaanu kullah, yaqiintuna waa iimaanka dhammaantii. Marka waxaad ka arkaysaa sabirka qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay, oo qofkaas qofkii hadba iimaankiisu intuu yahay ayuu sabirkiisuna uu yeelanaya ama uu noqonaya. Marka sabirku waa shay lagama maarmaan u ah noloshii qofka bini aadamka ah, masaa'ibta adduunyada ee dhacaysa ee naftiisa soo gaadhaysa iyo adduunkiisa soo gaadhaysa ehelkiisa soo gaadhaysa ee waxyaabaha uu kaga dabaalanayo waxaa ka mid ah sabirkaasoo la yimaado, sabirkaasoo uu waayaana qofka waxay ku keenaysaa jazac iyo argagax iyo tasaqud waxa la yidhaahdo ilaahay subxaanahu watacaala oo uu ku raali dhaqan waayo aqdaartii uu qadaray. Markaa sheygaas sabirka la yidhaahdo ayaa looga baahanyay habdhaqanka qofka muslimka inay ka mid noqoto,
oo sabirku u ahaado shayga uu ku duulay inta adduunka dhexdiisa uu joogo. Adduunka ma dhibaato la'a oo mar walba naftaadii iyo ehelkaagii iyo maalkaagii iyo ciddii kaa agdhoweyd baa marba wax la yeelaya ama wax soo gaadhaya. Marka waxyaabaha aad kaga badbaadayso in aad argagaxdo Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa aad ka noqoto mid aan ku saboreynin oo aan adkeysanaynin waxaa ka mid ah waxaad ku faa'iidayso shaygaa sabarka la yidhaahdo. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan weydiisanaynaa in uu inaga dhigo qaar ku dhaqma sabirkaas oo la yimaada sabirkaas. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaanu weydiisanaynaa inaynu inoo fududeydo sabirkaas si aynu u noqono qaar Ilaahay agtiisa abaal kaga hela. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سوى كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة.